waxaan leeyahay reerka daarood oo dul ahaanta dagaal baad u soo joogsatay oo baa dagaal baa meel ba socda walaalayaal fariista oo ka fariista kadaalik sidaas oo kale waxaan maqlaa inta dambana dir baan maqlaa ama irid baan maqlaa oo ir Soomaali ayaan maqlaa ir Soomaalahaasi oo anigu kooraan iyaga aan aqoontayda aan u arko inuu yahay dad dhamacsanaa ama hurday oo gamacsanaa oo imika soo baraarugay oo soo sara fariistay inay sara kacaana doonaya inuna waxaan leeyahay inuu hana gamacsanaani hana hurdadaadina ha ku noqonin laakiin hasana joogsani taaroob ban naga fariistaan leenahay adiguna naga fariiso adiguna hasana kicina fadhiga adiguna iska baraarugsanow laakiin adiguna naga fariiso waxaan halkan ammaan uga dirayaa shacabiga eeryada hartiga ka horjeeda ee ama la yiraahdo habar jecla la yiraahdo ama garxajisba la yiraahdo ama arabka bariba la yiraahdo iyo habar walna cid bariga digtaa wal jiraani sida ay uga gaabsadeen arrintaa in loo maqal qof shacabi oo ka hadlaya oo haddaan ree hebel nahay ma nimankii harti baa noo dhaaranaya dad hadlaya ma arkayo masaajidada cid ka hadlaysa ay ma jirto oo dalkii baa lagu soo duulay nimba baa lagu soo duulay male ammaan bay reerkaasi ku leeyahay waxay u arkaan arrintaasi arrin weli xukuumadda u taagan bay u arkaan marka qoladiina hartiyo waad isku dhigantaan dadka jiidaa jooga ee habaryoonis garxajis iyo habar jecdo iyo arab iyo habar walbari waad isku dhigantaan tirada waad isku dhigantaan quwaddana waad isku dhigantaan dagaalka way ka fadhiyaan oo waxay uga fadhiyaan ilaahay dartii bay uga fadhiyaan intiinana ka fadhiista oo magaca SNC-da umar hadda ku daayay.